السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان إذا السلام يا مالك استجوكتان. ما أنتوا حنروح أنا نكهلو وحلي هذا اسم الجلين يعني ونف مالجلين إن نفتنا لمالجليه الرجال مركي يروحوا هاي مالجلين إن وحلا مالجليه شركة أما قف جناع صداع وجناعسي كلا مالجليه وجناعسي كلا وهنتجليه وكفي لنا يا إنه جناعسي جاسي بلالا أما وحفي عن وصوصار أسو كفي لنا يا مركا maanta waxa aniga rabaa inaan ka hadlo waxay tahay naf maalgelin inaan nafteena maalgelino si markaan nafteena aan maalgelino aan nafteena uga filano inay wax wanaagsan soo saarto waxaa jira wax la yiraahdo qarash gelin ka hadli maayo qarash gelinta ama qarash isgelinta qarash isgelin waxa la yiraahdaa in aad maanta lacag qaadato suuqa aado dhar badan soo gadato kareemo badan xarfisooyin badan aad soo gadato aad ma aragtay korkaaga dhar iyo kareen iyo make up iyo waxyaabo kale adiga aad ku dhoofto taas waxa la yiraahdaa isqarash gelin laakiin tan waa ismaal gelinaysaa kadibna naftaada waxa ka filanaysaa inay siday ahaan jirtay si ka duwan inay noqoto siday u ahayd naf wax soo saar leh si ka wax soo saar badan inay noqoto marka inaan ismaal gelino oo nafteena aan maan gelino maxaa uga baahana horto qof kasta oo aad maanta aragtay meel wax ka gaaray hadaf uu lahaa gaaro qofkaasi waa qof ismaal geliyay waa qof isku maalgeliyay hadafkaas inuu gaaro adigana haddaadan ismaal gelin hadafka aad nolosha ka leedahay iyo qaab nololeedka kula haboon gaari maysid marka si aad qaab nololeedka kula haboon aad u gaarto oo hadafkaad u gaarto waa inaad ismaal geliso qof ma jiro ku dhashay asagoo cilmi la dhashay qof asagoo dhammaystiran dhashay ma jiro ilaa haddana ma jiro qof dhammaystiran laakiin waxaa jiro dadku way kala saarayaan qofba meel ay joogtaa qof meel markay joogto qof walba meeshay joogto waxay ku tagtay inta ay ismaal gelisay hadaa aragto qof ka maseerto oo ka xikmad badan amaba ka karti badan amaba yacni wax ku dheer waa qof ismaal geliyay waa qof soo heerkaas u gaaro isku maalgeliyay marka maanta waxa ku sheegi rabaa 5 qodob oo naftaada ku maalgelin karto runtii inaad naftaada maalgelisana waxay aasaas u tahay hadafkaaga inaad gaarto iyo guusha rabta inaad gaarto qodobka koowaad markaad rabto naftaada inaad maalgeliso waa inaad xirfadaada horumariso marka koowaad horto dadka qaar xirfad inay yeeshaan way ku adag tahay inkastoo aan jeclaan lahaa inaan muuqaal kale uga hadlo laakiin xirfad isku day inaad xirfad yeelato xirfadaas markaa yeelatona aad xirfadaas horumariso marka xirfadaada horumarinayso waxa u baahan tahay yani inaad ogaatid waxa aadan aqoon iyo waxa aad taqaanid kadibna waxa aadan aqoon inaad horumariso tusaale waxa rabtaa inaad qoraal noqoto xirfada qoraalka arabta inaad yeelato inaad iska horumariso kadib bal ogaaw maxaa ka maqan xirfada qoraalka maxaadan aqoon maxaa daciifka ah kadib meeshas daciifka ka ah horumar tusaale waxaaba daciifka ah in computerka ama laptopka si dhaqsi ah wax loogu qoro horumar xirfadaas yani wixii daciifka ah meeshii ka maqan horumar kadib xirfadaadu waxay noqonaysaa mid horumarsan sidoo kale waxa xirfadaada ku horumarin kartaa inaa ma aragtay barato waxa loo yaqaan waqti maareynta waa wax aad iyo aad muhiim u ah ayadana insha Allah muuqaal kale aan ka sameyn doonaa yani wax ma ahan hal mar lagu soo koobi karo ama ma aragtay hal mar qofku uu faa'iido kaga qaadan karo ina waqtigaaga maareydo waqtiga markaa maareyso waxaad helaysaa waqti yar xirfadaada ku horumariso marka
tan koowaad aad isku maalgelin karto waa inaad xirfadaada horumarido. xirfadaada inaad horumarido waa inaad daciifnimadaada barato, waa inaad sidoo kale barato waxa loo yaqaano waqti maareynta. midda labaad oo aad ku horumarin karto aad isku maalgelin karto midda labaad oo isku maalgelin karto waxay tahay inaad waqti isi sida ognahay qof walba iskuul oo dhigtaa ama jaamacad oo dhigtaa ama shaqo haya ama waxa qof walba hawlo haysta. anaga marka waxaan diiradda saarnaa maanta dhan saa homework shaqo lahayn, assignment u xali lahayn, presentation oo diyaari lahayn, waxaasaa diiradda saarnaa. marka engineer maanta baranayso waa ogtahay xirfadaada engineernimo noqon doontaa. marka waxaa la rabaa inaad waqti naftaada siisid, aad ku horumarisid goolashaada iyo hadafyadaada. waqti aadan ku qasbanayn inaad waxaan samayso, laakiin aad naftaada aad ku horumarinaysid. tusaale waxaa rabtaa inaad ganacsi samaysato, waxna waa barataa, bal waqti isi aad ganacsiga qaabka u samayn lahayd uga fikiri lahayd. waqti isi aad ganacsiga qaabka u dhici lahaa u baratikay lahayd. macnaha waqti isi markaan ku dhahaya waxay tahay waqti aad ku fikirto hadafkaaga iyo goolka aad leedahana aad ku ogaatid wixii kaaga baahan baratika iyo horumarinne aad ku horumariso. mar walbaad waqti isi siisid runtii waxaad samaynaysaa qayb ka mid ah ismaalgelinta. midda saddexaad ood isku maalgelin kartaa waxay tahay oo aad naftaada ku maalgelin karto inaad ka gudubto bulsho xuduudeedka. waxaa jiro wax bulsho xuduudeed la yidhaahdo oo koox walbo isla noolba qaabay u nooshaa, qaabay u fikirtaa, qaabay wax u aragtaa. waxaas ka baxsanna ma aqbalaan, saxna umaba arkaan mararka qaar, ama wax dhib badan ay u arkaan. marka adiga ka bax bulsho xuduudeedkaas ka bax, waxaad aadaa banaanka ka soo aad. waxaa noqotaa qof mala awaal leh, waxaa noqotaa qof meelaha kale wax ka fiirsha, waxaa noqotaa qof waxyaabaha kale oo adduunka ka dhacaya isku daya inuu fahmo, isku dayana inuu aqbalo. bulsho xuduudeedku waxay kugu haynaysaa inaadan wax horumar aada samaynin. tusaale, qoyskaaga waa qoys maanta dhan TV-ga iska fiirsada, TV-ga u daaran yahay. haddaad tiraahdo anina maanta dhan TV-ga fiirsanaa oo TV-ga iska daawato, waqtiga meeshaas ku luminaysaa. waxaa meeshaas ku luminaysaa kartidaada, waxaa meeshaas ku luminaysaa talantigii aa lahayd. marka bulsho xuduudeedka qoyskaada ku nool yihiin oo in maanta dhan TV la iska fiirsado, ka gudub. waqtiga TV-ga ay fiirsanayaan isku day inaad wax kala samayso ood naftaada wax horumar u ah aad samayso. qaabka dadka kula joogo ay u dhaqmaan, qaabka wanaagsan kama hadli maayo, qaabka caajisnimada ah oo dadka kula joogo ay u dhaqmaan ka gudub. isku day inaad ku dhaqanto qaab kale oo ka horumarsan. midda afraad ood naftaada ku maalgelin karta ayaa waxay tahay inaad caafimaadkaada ku dadaashid. qofka bini'aadanka ah caafimaadkiisu waa muhiim. markaa caafimaad qabto laba midba waa samayn kartaa: inaad dadka bini'aadanka ah baabi'ido oo aad caafimaadka dadka bini'aadanka ah aad kula doofto oo nimcada ilaahay aad garan weydo, iyo in aad tiraahdo waan caafimaad qabaa alxamdulilah, waa inaan wax uun dadkan kusoo korshaa, nafteydana aan wax uun kusoo korshaa. marka adiga caafimaadkaada ku dadaal, noqona markaad caafimaadkaada ku dadaashid qof caafimaadkiisa wax ku dhisa oo aan waxba ku burburin. caafimaadka maskaxdaada caafimaadkeeda ka mid ah, jirkaaga caafimaadkiisa ka mid ah. inaad cunto wanaagsan aad qaadato, inaad haddaad jimicsi samayn karto waqti oo hayso aad jimicsi samayso, inaad dadka maanta dhan ka hadla waxyaabaha negativity-ga, dadka maanta dhan war xumo tashiilkooda inaad ka fogaatid, sababtoo waxaas maskaxdaada ku harayaan, maskaxdaadana dhaawacayaan. inaad bal isku daydo inaad badiso dhagaysiga waxyaabaha qalbigaaga wanaajinaya,
maskaxdaada dejinaya inaad isku daydo inaad dhagaysato sida qur-aanka kariimka oo kale. Marka caafimaadkaada wuxuu aasaas u yahay, wuxuu xudun u yahay horumarka aad gaaraysid iyo dhibaatada aad samaynaysid. Marka bal isku day caafimaadkaaga inaad dhisto oo aad wax ku dhisto oo aadan waxba ku burburin. Midda u dambaydo shanaad oo ma aragtay aad naftaada ku maalgelin karto waxay tahay inaad dabagal samayso, inaad adiga isdabagasho. Yacni kama hadlaya banaanka inaad dabagasho. Maanta waxaan joognaa casri dadku ayagu aysan isdabagelin, laakiin banaanka dadka ay dabagalayaan. Qofka waxa arkay muuqaal oo fiirina faaro ka raadina, ma ogay sababta. Adiga horta isdabagal. Marka muuqaalka faar ka raadaysid adigu bal faar iska raadi. Maxaa uga baahan tahay inaad muuqaalkan wax ka qaldan aad ka raadis, adiga wax qaldan iska raadi, adiga isdabagal. Waqtiga dadka aad siinaysid, dadka aad ku dabagalaysid xaqiiqatan uma qalmaan. Adaa u qalmo waqtigaas inaad ma aragtay adiga isku dabagasho oo aad tiraahdo horta maxaa iga qaldan, maxaa iga halaysan, maxaa si iga gadaal iskugu noqo ade bishaan waxyaabaha soo samaysa qor maxaa ka qaldan, maxaa saxan. Yacni dabagal adiga isku samay, dadka ha dabagaleen. Nina waxaa siri gabara waxaas tiri hebelkow. Yacni waxyaabahaasi waa waqti dhumis, maskaxday ka halaynayaan inta badan. Yacni qof xunay ka dhigayaan. Adiga inaad isdabagasho waxay ka mid tahay qayb ka mid ah ismaalgelintaada. Inaad ismaalgelisan waxay ka mid tahay qayb ka mid ah dhisidda guushaada iyo qaab nololeedka kula habboon ee aad rabto inaad gaarto. Marka shantaas qodob waxay ahaayeen shanta qodob oo qofka bini'aadanka oo isku maalgelin karo. Aan ismaalgelino. Markaan ismaalgelino waxaan maalgelin karnaa sheeyaasha. Gurigaan maalgelin karnaa, shirkadaan maalgelin karnaa, wax kastaan maalgelin karnaa. Laakiin dadka wax maalgelsha marka koowaad ayaga ismaalgelshay. Marka ugu horreyn aan ismaalgelina anagu. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.